qalabkan aan keenay waxaa noo fudeeyey oo noo sahlay ninka cawl la yidhaahdo oo jayna tigid ugu goostay waayo maana heleenba mabaana aqoon meel laga dalbadaba kuwa argeysa yaallaa dee xabadda qaranka waa $27 maasha allah ninkan oo safiirka safiir ah baa noo fudeeyey inuu warsadaha jayneyska uu nooga keeno iyadiyo qalabo badan oo kaleo imika soo socda insha allah oon isleenahay doorashada uu ka soo gaadhayaan xilliga intaan doorashadu dhicin qalab kaloo dambeeya xitaa jira intan deg deg baan ku soo qaadnay waan u mahad celinayaa marka ugu horreysa cawl baan u mahad celinayaa marka labaadna xisbiga marka labaadna xisbiga ilaahay baa mahad leh magalo wareeg guddoomiye 10,000 oo garan 10,000 oo koofiyadood 10,000 oo dallaayadood 10,000 oo calan intaasaad nagala wareegaysaa guddoomiye intaaba waa kaala wareegay aad baad u mahadsantihiin horta waxaa idiin sheegayaa waxaa lagu wariyay ganacsataa tahay maxaa ku waalid maad daha dabadiisa ka soo celisha sida dee ganacsatada kale way kaliftay inaan soo baxo maxay u kaliftay horyaalahan wasiirada waxaa looga yeedhayaa qurbaha qurbaha looga yeedhayaa maxaa idinka laydinku arka may sheegi kartaa anaa garanayaa farteenna haddaynu ku wada cedayno xataa anaa soo sharciina war waxaan berri ku faano may siinaysaan waxaan berri ku faano may siinaysaan ilaahay baan idinku dhaarsha may siinaysaan ilaahay ow markhaati ka aho horta waxaa lagu yidhi tolkaa way ku jecel yihiin waan idin arkaa inaad jeceshihiin laakiin waxaan rabaa inaan muuse berri ugu faano cedka gobosool iyo sanaa ka soo baxay waxaa muuse idinkaga baqan waxaa muuse idinkaga maqan sidaan maanta siyaasadda isugu soo qaawiyey baan isagana ugu gelayaa oo ka soo qaadayaa war dad baynu nahay oo dad cedla baynu nahay oo dadka innaga ugu badan war gacanteennaa ku ciilbaxno oo dadkan wax la qaybsanno waxaan rabaa anna waa la jeclahay idina waa jeceshiin war waxaan rabaa xisbiga kulmiye berri waxaan ugu faayay maydi ka helayaa ilaah oo markhaati ka aho war waxaan rabaa doorashadii maxaa ka hadhay berri waxbay gabona waa shireynaa war gooni gooni baan uu shireynaa oo kale kale baan uu shireynaa oo shasaqshi baan uu shireynaawi oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu ololeeyey waqtigii doorashooyinka madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi iyo xusbiga talada dalka haya ee kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay xidhiidhka haatan ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne bixi waa xidhiidh aada u fiican ballantii muuse uu ballan qaaday ee ugu horreysay maxasutaa adugu ballantii ugu horreysay uu ballan qaaday muuse run buu ka sheegay wuxuu yidhi in badan way ka dhacaysaa fartayda eeda dadkii fartooda eeday baan ka mid ah ma arag oo ma maqal oo dib uma arag waana ballan uu qaaday uu kaga dhabeeyey saan uga ah anigu muuse afkaan ku ammaanay anoo ku caayay madaras weligayna ku caayi maayo haa ee macalamuqeyb baana calamuqeyb maahay waxaan moodayay inaan muuse arkayo danaha gobolkii iyo danaha shakhsiyadda baan kala hadli karo laakiin dee may noqon markaanba sida isaaqan cayl la soo fadhiistaa telefishinka weligay afkan ku ammaanay ku caayi maayo muuse waa nin fiican susalaygabaad maqlayd maantana waa nin fiican baan ku leeyahay
ugu dambeyntiina waxa uu faahfaahin ka bixiyay shir maanta ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolkaas oo ku macneeyay shir ay ka tashay oo dadka deegaankaasi ay kaga tashay.